malaa dadku tusaalahay aad wax ugu fahmay ogyihiin aan laba midhoo tusaale ama saddex tusaalaha tilmaamo nusuusta badanba ka tago nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo quraysh sulxu xudaybiya heshiis bay wada galeen heshiiskii oo la wado oo aan weli la qorin ayaa waxayse soo taageen nin muslima abu jandal nin muslima uu dhalay odayga nebiga heshiiska la gelaya calayhi salaatu wasalaam oo maka lagu toorjargareeyey oo soo baxsadoo silsiladihii ku xidhan yihin qiyaasada nin muslima oo gaal ka soo cararay oo silsiladaysan oo silsiladihii wata oo toorjarkii ka muuqdo ayaa isa soo taagay ninkii gaalka ahaa wuxuu yidhi waxaan heshiiska ugula galo kambaa ugu horreeya heshiiska waxaa ka mid ahaa qodobadiisa wixii muslime soo baxsada ee quraysh ka tagay muslimiinta u tagaa in loo celiyo wixii muslim ka soo ridoobay xagga usoo cararana inaan la soo celin wuxuu yidhi heshiiska ah wixii ugu horreeyaan kugula gala waa kan waar weli lama qorin may heshiisba geli maayo haddaan kaa la celinin waa inankiisii karina nebigu ilaa xad u gaadhsiiyey kan iga qalleeh ii dhaaf waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii wuxuu ku yidhi isbir waxtasib raac hadda waa nin muslimo waayo waxaa la ilaalinaya cahdiga muslimiintu gale isbir waxtasib baa la yidhi sabiroo iska tag waa masalada xadiidka dheer uu ku soo arooray bukhaari ku yaala cumar iyo abubakar iyo hadalladii saxaabada ka soo baxsaday isla qisadan wax ku saabsan oo labaad aan tilmaamo wakhtigaa koobane abu jandal saxaabigii la odhan jiray haddaynu sheegnay saxaabi kala soo baxsaday oo abubasiir la yidhaahdo wuxuu ka yimi gaaladii dabeetana madiinuu yimi madiina isagoo iska fadhiyo jooga ayay gaaladii laba nin ka soo daba direen waxay dhahaen ninkaasaa soo baxsaday waa in la soo celiyaa ballankeenuna wuxuu ahaa maxay inaad celiso wixii xaggayaga ka yimaado abubasiiroo jooga buu nebigu yeedho wuxuu ihi kaale raac nimanka nebi maxamed ma diidi karo calayhi salaatu wasalaam labadii nin buu soo raaca gaaladii baa lagu celinaya waayo heshiiskaasaa dhigayay wuu yimi dhexda markuu marayo isaga nebiga ka yimi calayhi salaatu wasalaam nimankiina u dhiib dhexda markuu marayaa nimankii la iska sheekaystay oo dabeetana seeftaadu qurux badanayo waxbuu yidho bal itus oo mid buu seefti ka qaado mid buu madaxa ka gooyey kii kalena wuu cararay isagoo kii kale eriyayo haddana madiine kusoo noqdo waxaa la yidhi abubasiir soo gala haddana oo labadii nin aad ku dartay midna dhimay midna wuu eriyayaayo waa kan wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo adigu ballankii fulisay ilaadu caadigaagu waxaa inaad celiso oo i celisay nimankan dee anaa iska soo farsameeyo ka yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kani waa dagaal ooge alla yaa wax u gargaara siiyey yani weedhwaag mascaru xarb waa dagaal ooga buu nebigu yidhi wuxuu gartay haddii haddana la soo noqdo inuu nebigu celin doono markaasuu iska baxa meelaan dowladda islaamku gaadhin oo xeeba buu iska degay aan nebi maxamed xukumin markaa dee gaaladu odhan mayso soo celiyo markaa wuu iskaga tegey meel kaleu joogaa halkaas buu ayuu noqday inuu gaalada dagaal isagu keligii la galo muslimiintii wixii soo baxsadaaba madiine ma yimaadaane halkaasay tagaan dhowr boqol oo ninoo abujandalkii ka mid yahay baa ugu tegey akhiiran gaaladaa time waxay idhaahdeen bandigaa waanu ogolla in laga masaxaa heshiiskii nimankaa u naga qabo oo ha ku soo noqdaan madiino iyaguna heshiiskaa soo galaan inay sulxiga ku jiraan oo nabadda ah waxaan uga dan leeyahay hadduu qofka muslimkii heshiis rabo inuu buriyo ma heshiiska adag baa jira dad muslimiina oo la dhibay oo saa loo rafaadinayo kaasuu aqbali waa maslaxad iyo waa kan iyo waxaasi meesha kama socdaan heshiiskaad gasha waad gasha qiso saddexaad aan idin tilmaamo dagaalkii beder markuu nebigu galay ee gaaladiina soo socoto waxaynu naqaanaa dagaalkaas ilaahay unbaa isku soo beegay laakiin saxaabadu kumay talagelin iyo nebigu inay dagaal galaan waxay moodayeen inay
nimankii xoolahoodii qaatay safar ay leeyihiin inay iyaguna soo qabtaan unbay ku tala jireen laakiin safarkiina waa baxsaday qurayshoo 1,000 nin oo fardahoodii iyo awrtoodaba wadataana dagaalkii bay yimaadeen waa maalintuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu baahi badnaa rag inuu helo waa kii ilaahay baryayay lahaa ilaahayow intan haddii la halaago maanta dunida dib lagugu caabudi maayo weedhihii nebi maxamed lahaa bay ka mid tahi yacni waa meel uu 300 oo nin iyo kusuur wato qolada kalena 1,000 ay yihiin ku 3 laabmaan waa meel iyagu aanay farda iyo awr iyo wixii loo baahnaaye lagu dagaalgelayay aanay wadanin nimankanina hubkoodii iyo gaashaamadoodii iyo fardahoodiiba ay wataan idan waa mowqif xarij ah mowqif aada u adag laba saxaabo soo hijrooday oo aan dagaalka iyo warkanba ka warhaynin ayaa meeshii ku soo beegmay waa xudayfa ibnulyamaan iyo aabihii xudayfiya aabihii beder kamay qayb gelin sababtay uga qayb geli waayeenna waa tan iyagoo soo safray bay yimaadeen gaaladaa qabatay waxaa la yidhi xagaa ku socotaan waxay dhaheen madiina aduu markii la wada hadlay waxaa la yidhi maye maxamed baa ku socotaan ciidanka halkan jooga war ciidan kuma soconna anagu madiinaan ku soconnaa waxay dhaheen ballan noo qaada haddaanu idin sii daynay inaydan ciidanka ku biiraynin heshiiskaana la gala heshiiskii bay galeen ciidankaa ku biiri mayna anagu madiina ayaanu qabanaynaa heshiiskaasaa lagu soo daayey dabeetana nebigii bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam nebi maxamed oo ciidan u baahan bay la joogaan waa muslimiin gaala la ishayaa waxay dhahaan ilaahay rasuulkiisiiyo dee nimankii waana qabteen heshiis baananu la gallay heshiiskiina saasuu sheegayaa maxaanu samaynaa wuxuu nebigu ku yidhi xadiiskii saxiixu muslim ku yaalay nafii lahum cahdahum ballankoodaan u oofinayaa ilaahayna waa u tala saaranaya iska taga buu yidhi labadii saxaabi heshiiskay soo galeen sidoodaan ugu fulinayaa buu yidhi ma nebi maxamed baa ballanka buriya layga maqli maaye madiinadiina iska qabta baa la yidhi ilaahayna waan u tala saaranaya haddii mawaaqifta sidaa u adag uu nebi maxamed ilaaliya calayhi salaatu wasalaam mawaaqiftaa halista ah heshiisuu isagu galay iyo mid ay saxaaba soo gashayba miduu isagu galay iyo mid ay saxaaba soo gashayba mawaaqif dagaal oo adag oo uu rag u baahan yahay haddii uu fuliyey waxa ka sokeeya maxaad u malaynaysaa markaa contract baaca mushtare iyo haweeney la guursaday iyo cuhuudda uu galo qofka muslimka ahi waa sidaa uu nebigu u sheegay laa diina lah diintu waa dhaqan iyo akhlaaq ma wato kaasi liman laa cahda lahu inuu nebi maxamed yidhaahdo qofka aan ballan lahayn qofka aan heshiis fulin qofka muslimkii markaa ama mid wacdiya ha noqdo uu yaboohay oo mustaqbalka ku saabsan ama mid uu saxeexay ha noqdo ama mid uu afka ka galay ha noqdo war heshiis ballan haddaad gasho oofi